شاء الله دوارنا كالفريق ويسوه الرئي إنه فريستان سيدو كالي دقموين كي هري أقالي أقاركو دا يسان كالفريق يدو دي فريستان إن دي بلوقبتي مدداس شقادو سعوتي ويكون دح سعوتي صفر رضا ما داما رنتي هاي دورشدي وقوه الرئيسي أقاليال دقان لغاقبتو بنتلان وصدوني اللح دقماء وحا إلهي مهديسة إن ما أنت wax sodon ka badan golayaashoodii ay kala fadhiyadooda fariisteen inta dhimanna aan rajaynayno bishan soo socota dhexdeeda inay dhamaan doonto hadii la hayn waxa sidoo kale to runtii mudan in la xuso shirarkii qarnada ka dhacay iyo meelo kale to iyadana aad looga hadlayay waxyaabihii laga bartay doorashada iyo dib u eegida caqabadihii jiray haday ahaayeen mid sharci iyo haday ahaayeen mid hanaanka qad uu socotayba si loo horumariyo hanaanka dimuqraadiyadda uu noqdo mid taaba gala oo golayaasha dawladda oo dhan lagu soo doorto waxaan rajaynayaa fursad fiican inuu haysto guddiga doorashooyinka Puntland ay awood u heli doonaan haddii Ilaahay idan ka dhigo in waxyaabihii ay ka barteen marxaladii hore ay ka jawaabi doonaan oo ay ku dhamaan doonto doorashooyinka soo socda kuwo si hufan oo ka haboon sidii kuwa hore u dhaceen ku qabsoomo waxaan rabnaa halka inaan si caad u wacdayno Puntland waxay leedahay gudiga doorashada oo u igman doorashooyinka state-ka sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee dalku leeyahay dastuurka ku meel gaarka ah ee federaalka ayaa si caad u qeexaya kada xadeynta awoodaha hay'adaha iyo gudiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ah qodobkiisa 111aad ee ga farqada labaad xarafka A iyo B mas-uuliyadiisuna ay tahay in ay qabtaan doorashada hay'adaha federaalka ah qodobka 112aad ee dastuurka ku meel gaarka ah wuxuu qeexayaa in dhismaha iyo fulinta laamaha sharciga ah dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu nidaaminayaa dastuurka dowladaha xubnaha ka ah waxaa si cad uu u qeexayaa dastuurku in uu xeer doorashooyinku ay laba heer yihiin dowladaha federaalkuna ay yihiin dowlad federaal ah dowladaha stateska ah iyo dowladaha hoose waxaa iska leh doorashooyinka dowladaha stateka iyo kuwa dowladaha hoose stateka guddigiisa doorashada waxaa runtii nasiib darro ah in maalmahan dadku aad u soo baraarugeen laakiin shirkii ugu dambeysay ee dowladda Puntland ay uga joogsatay golaha wadatashiga qaranka qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la baabi'iyo in state-ka Puntland iyo state-yada kale taba ay yeeshaan guddi doorasho oo doorashadooda qabsadaan waxaa runtii xoogan lagu saaray in la yiraahdo doorashadii qof iyo cobta ee deegaanada ay qabsoomayaan la qaban guddi midaysan baa qaban doona waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo cod la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay cadeeyeen in doorasho qof iyo cod ah Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin hal qof ku dhiman qof xaqtin ku gaarin maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay doodeena waxay ahayd Puntland maanta diyaar u tahay marka saddex degmo la qabtay oo xukuumadaas xukuumadii ka horeysay xilligeedii waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan anagu galno kadibna isteediyada kale la geeyo madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yiraahdo hal doorasho la qaban hal gudina uu qaban dastuurka way ma waafaqsana runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo waxaan filayaa
muddadii u dambeysay Puntland inkastoo go'aanka ka qaadatay laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho maanta waxa cad doorashadii Puntland loo diiday lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto oo waliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay oo qayb ka ahay ilaahay mahadiis markii aan aqbalnay oo galnay maanta waxa taagan in isteediyadii kale la leeyahay midii annaga nagu qasbay ha gelinina tii noola diidana leeyahay gala waa wax runtii aad looga fajaco maanta waxa la leeyahay isteediyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina waqti baan lagu darayaa waxa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah Puntland oo sida la ogyahay abni ah diyaarsan wax 10 sano ka badan ka shaqeynaysa shuruucda iyo nidaamkaas ayaa waxa la diiday inay qabsato waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wada tashiga qaranka ka socda ma aha wax ummada Soomaaliyeed danteeda ah Puntland meel danta Soomaaliya lagu hayo kamana tagayso kamana tagi doonta hadii la helo laakiin waxa noo soo baxday golaha wada tashiga qaranka hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay waxay Puntland mar walba garab istaagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo inay Puntland garab iyo gaasaan ugu noqonaysa dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ku qabsato waxaan ku boorineynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto waxaan ka xumahay muddo dheer siga hore u dhacay oo runtii xilligaas inaan anagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufii aan ku jirnay waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas dowladda federaalku waxay ku korjoogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku ogolaato ama doorasho ama xeerar kale oo dalkaasi deegaanadaas ay leeyihiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ah meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer la xawsanayo waxa weeye in dastuurka iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer la xawsadaan midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa iyagoo ajende gaar leh waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag waxaa lagu beer la xawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysa Ethiopia iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahad celinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaray waxa iska waxyaabaha yaab kale ee soo baxay weeye marka madaxda dowladda federaalka waxay ku hadlaysaa inay ka fiirsato weeye maxaa yeelay waa mas'uuliyiin hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka ku jihaysa ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalkan oo aan moodo inuu halis u horseeday arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saaridiisa runtii Puntland hormuud bay ka ahayd si aad ogtihiin waxaa la isku dayay baaritaano gudaha beriga ka dhacay hadda waxaa la leeyahay beriga lagama fulin karo amni xumo jirta badda laga baaraya laakiin waad ogtihiin baaritaankii ka dhacay deegaanada dharoor iyo guud ahaan deegaanada Puntland arintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhaweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur haddii kale sidii sala qudbada madaxweynaha ka muuqanaysay wadamana waxay ka heleen horumar
wadamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba sida ku cad dastuurka Puntland khayraadka dawladda Puntland waxaa mas'uul ka ah dawladda Puntland guud ahaan waxaa si cad u qeexaya qodobada kontonaad 1421 waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 1-3aad wada xaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wada xaajoodka la xiriira kaalmada dibadda ganacsiga arrimaha la xiriira heshiisyada caalamiga sidoo kale sida ku cad qodobka 2aad isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiis ama wada xaajood ee saameynaya madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyay nuxurka heshiiska iskaba daa dowlad goboleedyada qodobka 1-4aad madaxda dowladda federaalka waxay jebisay qodobka 1-4aad ee dastuurka ku meel gaarka federaalka kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo qodobkaasoo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah soomaaliya marka laga reebo arrimaha dibadda difaaca qaranka socdaalka lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 1-4aad farqadiisa 1-3aad, 4aad iyo 5aad khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah in ay waqti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habooneyn in la taataabtana ee qeexa runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland maxaa yeelay waxa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan marka laga hadlayo masiirka khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku saleysan yahay doorashooyinna waa wax xilliyaysan oo hadba xilli dhaca laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo dowladaha maanta taaba galay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300-400 oo sano waxaan u baahanahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu murasan yahay iyaga waxaa kaloo yaab iyo fajicisa abuurtay in maabka qaybtiisa ee Soomaaliland lagu qoray dowlad si gaar ah madax salaf dhaqleer baa lagu qoray af ingiriis bay qoranta inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan si gaar ah iyadu isu madax bannaysa in dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego dowladda federaalka iyadu ruuxadooda macsuum maaha hadday khaldanto ruuxadeeda waa in hadalka khaladkeeda la sheegaa
خلاضات بدن وأنا لقى فيرسن أيها وحي كسب حيان مسؤولين تكل الدوان أو دعي كرتين قاركود ورسو هينين وحن رجينا يا إله إذن كيس كالفرد قال إنه كدوان هذا كالفيد ذي ذهوره كالفرد قال أجندياش أي هذا الشيئين وحاودر مرحلة ذلك مرايو قال أنت وقعد أن أدين عشر عيد الدستور كأنه وقت قليان وحن كلاك عصنا يا حمناها بنت لان كم تلا دولة فدرال كأ إنه يجونا أيضا سيدي وقم مغنان جرين وقم مغنان محايا لمرحلة حساسية الوجرة كلا أركت دوانان تسياسة دوا وحا حل دبانا لويهي أم سياسيين لويهي مروال با أركت كلا دوانان تيادولو كلا أركت دوانيها يا مصير كدالك إن لغا وضا شقية لو بهايهي وحان رنتي إيه موقتا إن دالك ومال خطركو مرأي وحان آدو وحما هاي دادك مقالة مقدشو oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd in maqaamkii la rabeey sida sharciiga in looga hadlo in dhamaan maqaamkii ay magaalada muqdisho lahayd la baabiinayo dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhixiyo dhan la iibinayo dadkii masaakiinta ah ee duruufaha adag 30 sano u dambeeyay soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dawladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajida ku yaalaan in cagafyo la marinayo la burburinayo oo dan dawladeed aan lagu qabareyn dad ganacsata laga gadaayo